deegaanka iyo golaha wakiilada shacab weynaha reer ceer gaabo bahda saxaafadda salaadiinta cuqaasha dhammaan marti sharafka madashan ku sugan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxa weeyaan maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin weyn waa maalintii ay sanaag loo asteeyey in laga bilaabo diiwaangelinta waxaynu halkan u joognaa waynu isugu nimi waynu dhammaanteen aynu halkan ugu kulannay inaynu daafuro diiwaangelinta codbixiyaha oo ka bilaabmaysa maalinta sabtida 16-ka bisha gobolka sanaag madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane cabdiraxmaan cabdulahi ismaaciil saylici oo inagula sugan munaasibadan lixijcadada u hayo reer sanaag awgeed ayuu isaguna diiwaangelinta inala daafuro madashan iyo munaasibadan inagula sugan yahay diiwaangelintu waxay inoo daafuraysaa doorashooyin xora oo xalaala inaynu gallo waxay inoo diyaarinaysaa inaynu u diyaar garowno aynu muujinay inay inaga go-an tahay in aynu si habsami oo hagarla aynu ugu nahay diyaar diiwaangelinta waxaan idinkula dardaarmayaa laba masalo marka koowaad ilaaliya nabadgelyada si nabadgelyaha u gala diiwaangelinta reer sanaag waa dad u bislaaday doorashooyinkiiyo diiwaangelintaba waxaan dirayaa waan aaminsanahay in ay sida ugu hufan ee ugu hagarla ay diiwaangelinta u geli doonaan sidii halkan laga wada sheegay gobolka sanaag waa gobolka ugu ballaadhan gobollada somalilan sida uu u ballaadhan yahay ayaynu doonaynaa inuu codkiisuna u ballaadhnaado komishanka doorashooyinka qaranka waan ku bogaadinayaa hawsha fiican ay soo qabteen halkii soo gaadhsiiyeen reer sanaag gobolladii horey diiwaangelintu ka qabsoonta waxay kaga duwayeen afar gobol oo horey diiwaangelintu ka soo qabsoontay afartaa gobolba sidii gobolladu u soo baxeen ee ay isu diiwaangeliyeen ay isu diyaariyeen waynu wada daawanaynay makhaati baynu ka nahay marka khuuraynu nahay oo cashar baynu ka barannay waxay inoo muuqataa oo inoo taalla sidii gobolladu u soo marayn innagoo ka duulaynaa in aynu diiwaangelinteennana innaguna sidaasi lagu gallo waxaan idin leeyahay waxay soomaali tahay dhagaxna meel dheer buu ku dhacaa dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaaye sida gobolkeennu u ballaadhan yahay tiradeed codkeennuna u ballaadhato faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga wicid waa la qabaa sida in la ilaaliyo anshaxa iyo xeerarka muddada geeddi socodka diiwaangelinta oo innagoo midnimo aynu meel uga soo wada jeesanno xukuumaddana waxaa ka go-an diiwaangelintu inay somalilan dacal ilaa dacal ay ka wada dhacdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaa inoo ballanaa inay idin muujisaan cududdiinna iyo tiradiinnaba idinkoo reer sanaaga wasalaamu calaykum waraxmatullahi